السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا بسودة هذا هذا أبو كمهاي تاني كم أقنا مجوغو وابحاي سايدين شاقيبا ولينا من صلاة بنين إن تدبات كسوس عضا دمات كيسا عن صور نغندونا هدي إله إلمو مركاس عن وحي ورو رميس ترانيت مكدب كين دونا انت لغا غارا كاس وحا هايلايت كاح أما ورك مدح كيسا عمل عربين إدين سودايو هدي الله إلمو إن todobaad kan waxa ugu weyn warka DACA deferred action for childhood arrivals ciyaalka yar yarka ah oo waxa waaye ayagoo saqiir ah wadanka la keenay ilmaha kaba soo qaad sida South America iyo Latin America laga keeno oo la soo saaro tareenada muddada lagu soo daraa siyaabo kala duwan ee wadanka ku yimaadaan ama waalidkood ayagoo la socda yimaadaan marka ilmahaas ayaa waxa muxuu ahaa Obama 22 alifkii wuxuu siiyay barnaamij la dhaho DACA DACA markuu wuxuu ogolaanayaa inaan ciyaalkaas la tarxiilin oo wadanka laga saarin oo san ICE aysan ugaarsan iyo in ay helaan sharci ay ku shaqeystaan ciyaalku waa waaweynadeen dad waaweyn waaye qaarkood muxuu ahaa iskuul ay dhigtaan shaqooyin kala duwan oo professional ay dhigsameeyaan ciidamadii ka tirsan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan oo tirada badan ayay galeen marka shuruudaha DACA waxa ka mid ah in 2007kii uu san ka weynay 31 sano uu ama 15 sano in muxuu haytay uu jiray cunuga markaas ayada ah asagoo ilma ah wadanka la keenay oo asaga dooxiisa uusan ku imaanin qaarkood 3 jir laba jir lagu keenay laakiin isku celcelis average ka ciyaalka DACA lagu keeno wadanka waxa way 6 sano intaas Obama markii 22 alifkii barnaamijkan soo saaray barnaamijku wuxuu sharci siinayay ciyaal gaar ah dad gaar ah ilaa 800 qof ilaa 1 milyan oo lagu qiyaasaa dhalinyarada noocaas oo ilmanimada lagu keenay wadanka Mareykanka ku koreen meel aan Mareykanka ahayn ma yaqaanaan marka Donald Trump ayaa wax badan laga hadlayay wali socod celinayay markii wuxuu yiri lixda bilood oo soo socota wixii ka dambeeya uu dhacayaa oo sababtoo ah waa la cusboonaysiin jiray lacag ayay abuuri jireen oo markastoo la cusboonaysiinayay sharciga lacag ayay muxuu haytaa dawladda siin jireen oo DHS Department of Homeland Security lacag ayay ka heshaa shuruudaha waxaa ka mid ah oo kaleeto inuusan dambiil ahayn inay iskuul dhigtaan ama inay ciidamada ku jiraan oo kaleeto boqolkiiba 90% mise 99% in wax la mid ah camal DACA ciyaada dhalinyarada ah dambi ma lahan dambi weligood ma gelin sharciga waxba maysan sameynin intooda badan ciyaal dhalinyaro ah oo iska shaqeysta oo 20 jira 18 jira 35 qaarkood hadda jiri karaan waaye marka barnaamijkii 6 bilood ka bacdi ayuu dhamaanayaa ayaa la yiri hadii uusan Congresska sharci soo saarin oo uusan waxba ka bedelin newscast ayaa ugu weynaa xagga immigration-ka oo muxuu ahaayto Mareykanka 10 maalmood oo soo dhaafay ka dhacay arrintii muxuu ahaayto Soomaalida qosaysay oo travel bank-ki su'aal aad u farabadan la soo weydiiyay travel bank-ki ma soo waxba kama dhici doonaan ilaa bisha 19-keeda 10-ka aroornimo ayaa Supreme Court-ka DC ku taala waxay bilaabaysaa inay dhageysi bilowdo oo dhageysigii ay sameeyso markaas ka bacdi ayaa go'aan la gaari doonaa dad aad u fara badan ayaa kiisaskoodii la laalay oo la celiyay dad aad dib loo dhigay dad aad waxyaabo badan isaga xiran yihiin siiba qaxootiga wali marka wax go'aan ah taas kama soo bixin haba yaraadeen waxa kaloo dhacday in duufaan iyo dabeylo aad u fara badan ayaa Mareykanka ku dhuftay dhamaadkii August markaas soo baxay ilaa bilowgii September midi taxis ku dhufatay iyo Louisiana taxis ee waliba damage ugu badan magaalada Houston la dhaho ayuu gaaray waxaa la dhahaa Hurricane Harvey Hurricane Harvey waxay noqotay markii Katrina laga reebo midi 2005 ku dhufan jirtay in New Orleans in ay noqotay midi ugu muxuu ahaayta kharashka badnay dad aad u fara badan ayaa ku leeday waxyaaba aad u fara badan ayay burburisay dad badan ay guryahoodii ka rartay guryahoodii dumisay magaalada aad ayay ula degtay Houston magaalada aad weyn waaye waa magaalada afraad ee wadanka ugu weyn marka taas ayuu wadanka dadka badankiis aad ugu mashquulsanayeen taas marka arin gargaar in loo fidiyo waaye dawladdu waxay ka codsadeen in gargaar Harvey Texas soo siiyo si ay dib u dhis u sameeyaan oo waxyaabihii ay geysatay loo keeno
marka waxaan idin sheegay September bilowgeeda dawladdu waxay gali doontaa inay la shutdown lagu sameeyo oo lacag ay ku kharash gasho ay ku dhaqan gasho ama ay ku shaqeyso inay waayi doonto haddii aan waxba laga bedelin. Marka soo jeedin aad u fara badan oo kala duwan ayaa la keenay, laba dhanba way ka timid oo madaxweynaha loo soo jeediyey, sida dawladda markii September 30 la gaaro aysan u xirmin oo xafiisyada dawladda dhan aan loo xirin, waa in bajet cusub la soo saaraa oo ay dawladda ku dhaqan ku shaqo gasho, iyo in muxuu ahayto lacagta ay dawladda qaadan karto saqafkeeda kor loo qaadaa debt ceiling-ka. Marka Republicaneska sida Ryan iyo Mitch McConnell waxay soo saareen mid ay leeyihiin muddo lix bilo, markii hore waxay soo saareen ilaa 2018-ka laga baxayo electionka doorashada soo socon doonta, mid dawladda daboolaya ayay soo jeediyeen. Kaas marka dimuqraadiga ay ula dan lahaayeen, sababtoo ah doorashada soo socota kuraas aad u fara badan ayaa muxuu ahayto lagu tartami doonaa. Marka haddii kaas la gudbin lahaa, dimuqraadiga muxuu ahayto gorgortanka ayay ka qaadi lahayd oo gorgortankay waayi lahaayeen. Marka dimuqraadiga ayagana way ordeen kuwa kale soo jeediyeen. Madaxweynaha marka wuxuu ahaa kala jabiyaha oo qoladu la safanayo jiri lahay loo arki lahaa. Marka dimuqraadiga Nancy Pelosi iyo Schumer waxay soo saareen Chuck Schumer oo New York laga soo doortay iyo Berta California laga soo doortay, ayaa hogaamiyaal u ah labadooda labada aqalba. Marka ayaga waxay soo saareen mid saddex bilood ah, midka saddexda bilooda marka gorgortankii muxuu ahaa dawladda lacagteeda, immigration-ka, waxyaabihii xiliyada dooda ay imaanayso lagu sameyn lahaa ayuu meesha ku haynayaa, sababtoo ah haddii kan ilaa sanadka soo socda dhammaadkiisa ah la gudbin lahaa, gorgortanka ay haysteen muxuu ahaa nimanka dimuqraadiga meesha ayuu ka bixi lahaa. Madaxweynaha soo ordakii saddexda bilood ahaa oo December ku ekaa oo dimuqraadiga soo jeediyeen ayuu muxuu ahayd doortay, oo dawladda hadda shutdown ma gelayso ilaa December, haddana waa in go'aan kale lasoo gaaraa. Intaasna waxaa bilaabanaya haddana in mid kaleeto lagu soo heshiiyo la keeno. Marka gorgortankii ay haysteen dimuqraadiga meeshiisii ayuu joogaa, usii kordhay madaxweynaha u kordhiyey, oo dharbaaxo aada u kulul ayuu muxuu ahayto Ryan iyo Mitch McConnell ku dhuftay. Taasna waa mid kale. Waxaa kaloo jiro doorashadii Kenya. Doorashadii Kenya waa tii August ee dhacday, waa tii aadka la isugu qabsaday, waa tii laga baqayay inay violent ama muxuu ahayto qalalaasa fara badan u dhaco. Marka bishaan bilowgeedii waa tii Raila Odinga wuxuu yiri waxaan aadeynaa muxuu ahayto maxkamadda, doorashadan way khaldaneed, niman Uhuru iyo xisbigiisa Jubilee way ku shubteen muxuu ahayto, marka hadday ku shubteen meesha maxkamad way khaldaneed. Marka niman waxaa jira lasoo diro oo la dhaho observers, fiiriyayaal, waxaa laga soo diraa sida Yurub, waxaa laga soo diraa Afrikada kale, waxaa laga soo diraa Mareykanka. Ayagii markii la weydiiyey waxay dhaheen muxuu ahayto doorashada waxba kama khaldaneen, waxay ka dhigan tahay camal hadiiba aad Afrikaan tahay camal doorasho hufan oo fiican uma baqan, hadiiba qalalaasa dhicin shib iska dheh oo aamus oo la carar camal sheeko ah ayay sameeyeen. Marka maadaama uusan qalalaasa dhicin, nimanka aadka ugu ceyboobay waxaa ka mid ah ninka John Kerry la dhaho oo wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray. Marka nimankii muxuu ahayto maxkamadaha ee waddanka Kenya ayaa gacanta ku dhuftay. Taas ayaa waxay noqotay waxaan Afrika weli ka dhicin, waxay caddaysay in ay madax banaanaan karaan muxuu ahayto garsoorayaasha Afrika ayna ka madax banaanaan karaan dawladda, oo muxuu ahayto dawladda wax u sheegi karaan, oy dawladda ka baqaynin, oysan inay madax banaan yihiin oy taagan yihiin. Taasoo ah wax aan Afrika looga baranin. Afrika muxuu ahayto waxaa u furmay albaab cusub, waxayna dharbaxa aad ku noqotay reer galbeedka iyo reer Yurub, sababtoo ah ayagaa dhuudhuubaya waxay dhihin waxaa ma dhicin, wax saana ma noqonin, saan may muxuu ahayto haddaaba tan heshayba alxamdulilah dheh
in la xarar amal af ee qarso oo muxuu ahay sadex qalala sadcin ka badan uma qalmi kartid hada afrikaan tahay oo doorasho hufan oo aan lagu shubanin hadaad filato adi afrikaan hada tahay maba filin kartid amalkaana saasay ka dhigneed may sadhihin laakiin saasay ka dhigneed marka 22 maalmood gudahood ayay doon muxuu ahay maxkamadda sare ee wadanka Kenya ku soo saari doonta go'aankeeda oo tafatiran oo dhameystiran hadda waxa soo baxday October 17 ayaa waxa la qaban doona doorasho labaad waxa tartami doona Raila Odinga iyo madaxweynahay hore Uhuru Kenyatta laakiin se muxuu ahay adduunyada dhan aad ay u fiirinaysaa oo shay arin aad loo fiirinayo waaye la yaab ayay noqotay Afrikana waxay u tahay horumar aad u weyn sababtoo ah Afrika inta badan madaxweynaha wadanka xukuma masuuliyal qaarkood bila siyaasiyiinta kama ma jecla inay ka kacaan kursiga doorasho ma ogola tartan ma ogola in lala hadlo ma ogola marka muxuu ahayto tan waxay u tahay horumar weyn ayay u tahay waana mid aad loo eegi doono oo la fiirin doono meeshii ka dhacdo ayaan arki doonaa wararkaas ayaa ugu weynaa todobaadkan mid aan iloobay waxaa kaloo ayadana jiray ninkii baaray madaxweynaha Mueller waa tii uu muxuu ahayto ayaan horeyto guriga ninka muxuu ahayd oo Donald Trump dur in muxuu ahayto campaign-kiisa oo lihiisiisi muxuu ahayto madaxnimada doorashada uu soo galayay ninkii madaxda ka ahaa watay FBI gurigiisa gashay ninkaasi loo baaro wuxuu Mueller wuxuu muxuu ahayto wada shaqeyn ka dalbaday attorney general ka qareenka guud ee gobolka New York marka taas hadii qareenka guud ee gobolka New York iyo Mueller ay wada shaqeeyaan oo ninkan dhankaas ay ka soo galaan Donald Trump cafis u fidin karaa oo madaxweyne waaye laakiin gobolka dambiyada ka imaanaya awood uu cafis ku fidiyo ma laha federaalka bas ayuu leeyahay marka taas hoose ka soo galeen meeshii ka dhici doonto ayaan arki doonaa hadii aan leedmo aad aan waxumahay toddobaadka soo socda adiga 20ka bisha meelahaas ama 19ka hadii aan leedmo soo noqonaa markaasan wixii war ah live everything idin soo galina raali ahaada aan waa wanaagsan maalin hadda maalin waa meesha joogo maalin wanaagsan waxaan umaleynaa Mareykanka hadda waa laga jiifaa laakiin meesha idin galina inshaallah thank you.